horta beryahan waxaanu dhegaysanay shimbir ayaa heesa baan dhegaysanaynay. dee waxaad moodaa shimbir ayaa heesada inay ka baxeen oo maaragtay shimbir ayaa isbaqlashan ayay ka dhacdaan u malaynaya. dee haddii isbaqalkaynu hadduu run yahay, dee dalka iyo dadka iyo intuba way idiin baahan yihiin. lix cisho kadib magaalada muqdisho, gaar ahaan teendhada afisyoni, waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeyey ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. shirkaasi waxaa laga soo saaray 18 qodob oo ay ugu muhiimsanaayeen in ciidamadu aysan ku milmi karin siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira, in la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30%, in kuraasta baarlamaanka aan loo xiri karin musharax gaar ah, iyo sidoo kale in la hubiyo ergooyinka ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka ee xubnaha doorashooyinka ku tartamaya ee u codeynaya. qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan la dhexqaadnay codbaahiyaha Shabeelle TV ayaa ka xog warramay aragtidooda ku aadan shirka lagu soo gabagabeeyey Muqdisho iyo sida lagu dhaqangelin karo qodobadii ka soo baxay. magacayga waxaa la yidhaha Caaqil Maxamed Indhamood baa la yidhaha. haddii shirkii shalay aan fikradadayda ka dhiibto, horta beryahan waxaanu dhegaysanay shimbir ayaa heesa baan dhegaysanaynay. dee waxaad moodaa shimbir ayaa heesada inay ka baxeen oo maaragtay shimbir ayaa isbaqlashan ayay ka dhacdaan u malaynaya. dee haddii isbaqalkaynu hadduu run yahay, dee dalka iyo dadka iyo intuba way idiin baahan yihiin. dee isbeddel haddaad samaynaysaan, soomaaliya waa idinka fadhidaaye, hal laydinka arko oo wax idinka rihiin. haddaydaan beer sheegay middeeda kale, ciidamada qalabka sida siyaasadda in la soo geliyo maaha. middeeda kale deed maaragtay doorashadu maalinba maaragtay hal qof dhegta lasoo qabanayo sidii risuuqa la geynayo. dee doorashada in waxa la arki jiray adduunyada waxay ahayd inay hal maalin doorashadu dhacdo oo lagu kala baxo. maalinba orki yara waxaad moodaa suuq la geynayo, lasoo iibinayaad ayaad moodaa. dee dad ma doorashada sidii loo qaban jiray, caalamka u qabsan jiray, soomaalidu u qabsan jirtay, ha loo qabto. deed waxaad shalay soo saartee soomaalidu way ku yar diirsateen. deed maaragtay sidii had u qasi jirteen, gadaal uga xumaan jirteen, una uga xumaanina. talahaan waxaan u soo jeedinayaa, dee dalka waad u dhaarateen, kitaab qur-aanaad gacanta saarteen, dalka iyo dadka iyo diinta intaba inaad dar yeesha maayaad u dhaarateen. dhaartii had u dhaarteen ilaahiina ka cabsada. soomaaliya way idin sugaysaa, idinkaa indhaha idinku haysaa, idinkaa xilka u haya. dee daacadnimo iyo watarinimo iyo ismaqal inaad maaragtay ugu dadaashaan baan ayaan maaragtay dardaaran idinku soo jeedinaya, waanaad mahadsantihiin. shirkaas aad baa looga dhur sugayay, 18 qodob baa ka soo baxday. gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa haddii ilaahay idmo. waxaan ka codsanaynaa madasha qaranka ee ra-iisul wasaare injineer Maxamed Xuseen Roble hogaaminayo, siday tahay oo degdeg ah 4 cisho in loogu fuliyo, inaan la dhigan, inaan laga saaxan khilaaf dembe, inaan lala sugin baan codsanaynaa. sidoo kale waxaan odhan lahaa si doorashadu ay caafimaad badan u yeelato, calool xaarinaan ay u yeelato, waa in la heshiisiyaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. faraxsannahay, waana shir xoo ahay Soomaaliya isugu timid, waa shir laga wadatashtay, shacabka badankiisuna soo dhaweeyeen. marka waxaan rajaynaa haddii shirkaas sida lagu heshiiyey loo tadbiiqiyo oo sida lagu heshiiyey loo fuliyo, waa wax rajo fiican laga leeyahay, waa wax ummadda Soomaaliya u ahi doonto, walwalkii shacabka haysta iyo ummadda Soomaaliya haystana oo ku yaranaya. laakiin mushkilada jirta waxaa waa intaas shiro lagu heshiiyey, haddana qodobadii lagu heshiiyey lama fulin. marka ani waxay ila tahay fikirkayga, haddii sida lagu heshiiyey loo fuliyo, waa wax ummaddu u aayayso, dhibka iyo walwalka magaalada haystana uu yaraanaya. haddaan qaygay ka dhiibto shirkii shalay kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa shirkii shalay kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee ahaa jadwal doorasho, in dalka uu aado doorasho isku wada ogol yahay. qodobadii ka soo baxay waxay u horseedaysaa dowladnimada iyo doorashada si toos in loo aado. waxay tahay qodobo lagu wada heshiiyey, waqti badan la geliyey, la indhindheeyey, saacado badan ku qaatay, in waddanka laga sabata bixiyo qalqalka siyaasadeed ee ku jira iyo amniga xumada ku jirta waddanka.
markii maalmaha afisyoni ka socday lixda cusho soconayay oo shalay kusoo gabagaboobay shacabka muqdisho haddaan nahay bulshada ku nool waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo shirkii horumar wanaagsan dhala wixii lagu heshiiyeyna ay fulaan waxaan rajaynaynaa insha allah doorashadaas inay si wanaagsan u qabsoonto rajo wanaagsan iyo doorasho caafimaad qabto ayay filashada dadka muqdisho kusoo gabagabeeyeen aragtidooda la xiriirta waxaa ka soo bixi kara doorashooyinka la filayo in la sii ambaqaado ee kuraasta aqalka hoose ee dalka ka soconaya waxaana doorashadaasi ay sheegeen madaxda qaranka in lagu soo gabagabayn doono wax ka yar laba bil xasan kaafi xaaji maxamed shabelle tv magaalada muqdisho